qaar ka mid ah haweenka ku iibiya qudarta suuqyada kala duwan ee magaalada Jowhar ayaa dalbanaya in loo dhiso xilligan saylada ay wax ku iibiyaan iyagoona sheegay in laga qaado canshuuraha wariyaha ayaga maxamed ibraahim jimcaale ayaa nooga soo waramay magaalada Jowhar halkan waa suuq ay haweenka ku iibiyaan yaanyada iyagoona yaanyada ka keena tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle haweenkan ayaa waxa cabasho ay ka muujiyeen lacag canshuur ah oo looga qaado laba meelood halka yaanyada ay ku iibiyaan iyo buundada kala qaybisa xaafadaha magaalada Jowhar haweenka ayaa sidoo kale codsanaya in loo sameeyo suuq ay ku iibiyaan yaanyada iyo qudaarta kale waxa ay sheegeen in canshuurta si joogto ah ay u bixiyaan islamarkaana aysan haysan suuq ay ku gadaan yaanyada oo laamiga ay fariistaan islamarkaana ay dhibaato kala kulmaan ciidamada dowladda oo mar walba yiraahda halkan ka sigta oo ma aha suuq haweenka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in yaanyada laga keeno tuulooyinka ay tahay mid lacagta ay ku qaadaan mooye lacag kale aysan ka helaynin oo dhibaato xoogan ay ku qabaan waxaana maamulka degmada Jowhar kan Hirshabelle ay ka codsadeen inay wax la qabtaan haweenkan magacayga waxaa la dhahay Faadum Ismaa Xaaji waxaan ka soo baxay tuulada Rakhayl Cumar Guudle waxaan hadda joogaa Jowhar saaka waxaan la soo baxay yaanyo iyo liin muxuu wixii joogtaba jirinbo buundada intaan Jowhar magaalada dhexdeeda soo galay canshuur lacagaa lagu qabsaday mootada intaan kasoo degan lacagaa lagu qabsaday buundada inta ku soo canshuurta in kasii kore ay qabatay canshuurtii markii laga sii qaatay yaanyadii jargaanka san qoraxu u fadhiyo ilaa hadda wax meeqa waa yiraahan wallaahi jirgaan ay 15 kun laa dhahooye canshuurtani halkii jirga 2 kun laa dhahooye marka arrimahaas dad waxnaaga qaban kartin walaalahaygiyo inaannu qabatin halka jirga 2 kun laga qaaday yaanyada jirgaanka 15 kun 20 kun laa gadooye 15 kun birimada 20 iyo 5 kun oo koreyso maanta wax iga soo galo 10 kun hadaan gurigooda la tagaan mana sibleebo 10 jirgaan aan saaki soo qaaday laba xaba iga 8 jirgaan ay horta laada maamulku waxa ugu baaqaa in ay waxa dhaqankeena oo waxaan qudarta aan soo qaadanayno in wadana lagu sameeyo oo wax ganacsiga in isku kala socono lagu sameeyo beerley aanahay waxaan ka dheefoonaa inaan beeraha iskaga dhaafnaan buu soo dhawnaa saaka buqan soo mari meesha aan soo maray caaga lagu soo gudbiyo halka jirga 2000 lagu soo gudbiyo gaari aan ku keen gaari halka jirgan 1000 soo qaati marka saacan suuqa aan fadhi wuxuu faray uma jirbo max ii furu ma jirto marka aan keeno banaanka islaamiga saas ka fadhiista meel oo meesha salaaga gadanaa leele ma jirto ama Xaaji Ismaa Cumar oo ku ganacsado suuq laamiga meesha yaayada baryare oo fadhiyo laamiga dhexdiisa marka yaayaan qaadnaay waxaan ku qaadnaa jirgaanka 20,000 oo shilin waa iska gaas 35 kun aan sii gadanaay wixii kale oo naga batana xamar ayaan u dhiibanaay caba ka saddex oo meel faro meel aan rarnaay suuq ganacsi aan ka shaqaysanaa laamiga maalin kasta intaas maamulkan waxaan ku codsanaynaay aan i soo jeedinaa inaa suuq noola yeelo maalin kasta jacjuur jacjuur laamiga aan dhexfannaa ula noola haastaa si kadaa loo leeyahay maalin kasta canshuur diyaar alanay waa bixinaay marka hadda maamulka waxaan ku codsanaynaay inaa suuq noola sameeyo kala garacsada suuq waxa waaye caag beerleyda dalabka ku soo raqiisi caag 20 kun hadda la gadooyahay oo raxeed camalooti waaye suuq yaada ma kala socoto wadada camar waxaan lagu qaaday caaga 20 kun oo shilin ayaas baa orku ku qaaday habeenkii haa 150 xaboosaana 300 xaboos 3 milno ku baxa canshuurtu waa iska baxsaday anaka 2 kun oo shilin aan dhiibnay ayakana 20 kun ay baarku nagu qaadaan shukur maal ismaa canshuur qoftii 50 xaba canshuurta oo 50 xabo saarta 100 xab ninkii saarta adiil iyo calaacaag 2 kun ala canshuura calaacaag 2 kun haa saasay tahay maamulka anaku waxaan ku codsanaynaa inaa suuq oo qudaareen la sameeyo suuq ma haysan laami aan dhex joogna anaku habeenna laami dhex joogna oo laami ku shaqeyno xaq meetay laamiga xataa baabuura fariinka soo go'a moota fariinka soo go'ay dhaar bay naftadeena halis ay tahay suuq aan sameeyay suuq aan leenahay ma laha oo qaas la beeraley macal anaga suuq leeyahay suuq noo qaas inay maamulka ii waxa dhan aan ku codsanayna inay suuq noo sameeyaan oo anaga noo qaas aan geed barkaan taxay timir bayxaw ilaa kum darnaade geebki baareey adii door afartiis koon tuulooyinkeena noogu timaada haweenkan ayaa sidoo kale sheegay in dhibaato xoogan ay ku haysato dhanka iyo wadada soo xirta Jowhar iyo Muqdisho oo yaanyada ay u dhoofiyaan magaalada Muqdisho qaarkeed wadada ay ku baabado waxaana taasi sabab u ah burburka xoogan ee ka jira wadada u dhaxeysa Jowhar iyo Muqdisho oo yaanyada badankeedu aanay gaareynin magaalada Muqdisho halkaasina ay ku qabaan khasaaro
nyaay maalkasta waan la keenaa yoonkii 25 30 caagisaas aan go'aan kana 5 kun aan sii raasna 35 kun amal aan gatnaa wixii uu baara saacad waa sanadka dalabka aad u soo go'ay hadaan nyaadan waa raqiis wixii la dhiibana ada xama oo herna xamara u dhiibana xamarna dabiyaab iska halaysan bo hadda 200 iyo qadaadicin oo caag oo nyaay ahaa jirto oo si xamar loogu dhiib macal ninka isla maqayn dhaba baawurka oo halaabi baawurka iyo waa tagi waa nyaada muud dhaxo maal caag iska gadaadi qeyba muqdisho loo dhiiba wixii jahorka tambato muqdisho loo dhiiba ganacsiga yaanyada ayaa ah mid jawhar ku badan waxaana yaanyada ay ka soo baxdaa beeraha magaalada jawhar ee caasimadda Hirshabelle maxamed ibraahim jimcaale somali cable tv jawhar